waxaan ku rajayn weynahay in waxbeerista casriga ah aan dhammaan gobollada jamhuuriyadda Soomaaliland wada gaarsiiyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Habane oo maanta safar ku yimid gobolka Gabiilay ayaa sheegay in uu ka shaqeyn doono horumarinta wax soo saarka casriga ah ee beeraha Soomaaliland sida uu hadalka u dhigay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha iyo wafdi uu hoggaaminayo oo ay ku weheliyaan agaasimayaal iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland oo lagu soo dhaweeyay maanta gobolka Gabiilay ayaa waxa soo dhaweyntiisa ka qayb qaatay barasaabka gobolka Gabiilay maayirka magaalada Gabiilay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gabiilay wasiirka beeraha Soomaaliland Axmed Habane ayaa sheegay in ka wasaaradahan ay xoog saari doonaan sidii ay u horumarin lahaayeen wax soo saarka casriga ah ay tahay farxad gooniya anigoo ah wasiir heer qaran inaan xafladan qiimaha badan ee quruxda badan madashan bilan ee boqoran aad igu soo dhaweysaan farxad labaad bay tahay waxaan ahaanaynaa in tii traditionalka aynu ku wadno taana biidmi illaahi tacaala waxaan ku rajayn weynahay in waxbeerista casriga ah aan dhammaan gobollada jamhuuriyadda Soomaaliland wada gaadhsiiyo inta karaankayga ah maantana waa waxaan keliya idinka baahanahay ducadiina waxaan idinka baahanahay garab istaagiina haddii aan qaranka la garab istaagin oo madaxdiisa aan la garab istaagin baylahu baa timaadaa waxaan si sharaf leh oo karaamo leh oo cisi leh aan u jecelahay inaad ila soo dhaweysaan walaasheen nafiisa sidoo kale soo dhaweynta wasiirka ayaa waxa ka hadlay barasaabka gobolka Gabiilay Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye maayirka magaalada Gabiilay agaasimayaal ku wehelinayay safarka wasiirka iyo sidoo kale qaar ka mid ah madax dhaqameedka iyo haweenka soo dhaweeyay wasiirka horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Habane waxaan leeyahay hambalyo marka hore aad iyo aadna waxaan uga mahadcelinayaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dhalinta mar kastaba xulanaya ee u magacaabaya xilalka kala duwan ama wasiiraan noqoto ama agaasimayaal ha noqoto waxaan kale uga mahadcelinayaa madaxweynaha haweenkii aad iyo aad u dardargelinayo taana waxaan yaro kaftamaya waxaan la tolomo raggii ayaa dee shaqadoodii gabay dumarkana waa uga mahadcelinaya mise dumarkii ayaa shaqadii ragga ka soo baxay iyagu shaqadoodii qabtay inaan nidhaahno wasiirka mudane wasiir ku soo dhowo gobolka Gabiilay waanu kugu hambalyaynanaa runtii adiga iyo agaasimaha guud nafiisaba xilkaa laydiin dhiibay ee madaxweynaha qaranku idiin magacaabay waanu idinku ducaynanaa dardaarankii waayeelkana ilaahay waxa idiin weydiinaa in idinku anfaco si gaara weliba wasiir Axmed Maxamed Habane wuxuu ahaa nin ku tilmaaman shaqada qaranka dhowr iyo tobankii sano uu hayay oo wasaaradda maaliyadda halba halka la doonayo in la soo kiciyo la geyn jiray tii oo keentay maanta runtii inuu xilka qaranka qabto aad iyo aad baan madaxweynaha arrintaa kugu hambalyaynaa madaxweynaha waxaan uga mahadcelinaynaa in gobolka Gabiilay uu noqday gobol hablahoodu aqoontooda ay gaarsiiso inay gaadhaan agaasimayaal guud lagu aamino wasaarad eeya oo biyaha ah nafiisa waxaan leeyahay ku soo dhawoobay xilka qaranka gobolka Gabiilay laguma soo dhaweynay waa gobol gabadh gobolka Gabiilay ka dhalatay u dhalatay una shaqeysay ilaahay waxaan uga baraynaa iyadna inuu xilka u fudeeyo idinkana waxay idinka rabtaa iyada iyo wasiirkuba inaad garab u noqotaan soo dhaweysaan horta marka hore waxaan idinka codsanayaa anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka wasiirkaba kolley uu iga dambayn doonaa wasiirkuna duco aad u fara badan inaad noo ducaysaan aniga iyo wasiirkaba aad noogu ducaysaan in ilaahay noo fududeeyo xilka culus ee qaran ee maanta la fuulay inaan idhaahdo wasiir ku soo dhowo gobolka Gabiilay ku soo dhowo degmada Gabiilay ku soo dhowo shacabkaagii oo lagaa dhex magacaabay kulley hadalka sida loo dhigay wasiir qaran baa tahay si gaarana gobolka Gabiilay waxaanu gaarku ugu soo dhoweynaynaa maanta waxa weeyaan inaad tahay wasiirkii beeraha gobolkan uu yahay gobolkii beeralayda runtii in dalkan aynu wada gaadhsino oo deegaano badan oo Soomaaliland ah ayaa Axmed ku taala runtii waxaan aaminsanahay in khibradaadi iyo waayo-aragnimadaadii iyo wixii ka dhaxashay deegaankeena ka soo jeediyo gobolkeena ka soo jeedo iyo talada iyo tilmaanta dadka reer Gabiilay kula garab istaagayaan iyo dadka khibrada ee beeralayduba in deegaano badan oo runtii xoolaha oo keliya ku tiirsan aan aaminsanahay mas-uuliyaddaasi inuu madaxweynuhu ku eegmaday
إن أتقارسيسو أو أتبرتو وحلو يقانو حول نقطة بيرلي أو مدان تلاصين أيو إن يدد كل صوب بحان كان مامولي كستمكا وحورا كاربايد أنا وحلا مامولي كستمكا بربرا وين يسبدن لي حلك أنا كوريتي بربرا أنا هالكنا على كياني وحورا نوار نصوه وشغيل لي ما هو سير قولكا كلمة دا وقتر دار ميا هو سير قرن مركا لوار يدوكوا ترسانة سام، لكن أنا وزير البلد تبارك الله يلاه وسير قارون دوي هاي وأنا كنا كترسانة. أنا بوحن صور دويني وسير كا هل كنا ونكو صور دويني لا وسير أحمد حمد هابنر وسير كا كلاس بانو هين بريمريجي إلا يشام عدي وأنا أخلاق بدن كسيفوي وحو كم ده أرضي دي كلاس كوجو نعكسنا وحلا يا هاي قبل كجبلينا سيدا دوسو دوي سنة لقدره ميو مدرشان قيمة هبضن له يا هل كان نجوا هرتي معدين با هذا الكسيب بدين وايو أدي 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 بقول هاد سنتين سو دوي إنت وسيرك العصب وسيرك بيرها أحمد محمد هبنا أدي يا بنسنا سو دوي نيا فضل يتفضل بان لا يا هاي وحكله أو ما markii ugu horeysay maaha axmed maxamed habane inuu xilka qabto gobolka aad iyo aad ayaynu u wada garanaynaa waxa tahay wasiirka gobolka gabiley majid wasiir reer wasiir qabiil majid bulshada gobolka oo dhan baa lagu soo magacaabay hambalye ayaan ku leenahay intaa waxa ay dheer oo halkan u soo kacay inaan hambalyeeyo agaasimaha guud nafiisa xumaan shirwac nafiisa oo qof qaaliya nafiisa oo arrimaha bulshada nagala shaqaysay إن بدنا برشاد قبل خالاب سكرية نوح إبراهيم تلفزيون كسي بي اي قبل كجبلي وفي أب وابلكيشن عصر يوقع قبطر عيادة إذا نمانية ديت سيدا ساد سهل إفي سي بلاس حوالة تاج بانجي غف إيادة جزجاسين تا أكو سورت قرينا يعينا صوماليا قيمة جوك صور الكفتير وفي أب كلاسو الدك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي اسكحرها قرن جوكتا يقوم بجوكتا